xiritaanka dawladda dhismaha aqoonta shariicada islaamka ayaa sanadkii labaad lagu qabtay masjid al-huda ee magaalada burco dawladdani oo uu soo agaasimay macadka barashada shariicada islaamka ee al-macaarif ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada burco wasaaradda waxbarashada ee gobolka togdheer culimo aqooniyahan iyo marti sharaf kale waxaan ugu horreyntii halkaasi ka hadlay sheekh maxamed sheekh cabdikariin oo ka warbixiyay dawladdani waxaanu joognaa walaalayaal barakallahu fiikum ختامكي أما جبجبدي دورتي دورة البناء العلمي الثانية دورتي اللباد سنة كيد اللباد دورتاس أو كتب متون علمية لح فني أو كل دون أو يسوقشرا فنجا عقيدة أما توحيدك يفنجا حديثك رسولك صلى الله عليه وسلم يفقجا المذهب الشافعي iyo maadada siiradii nabiga sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam iyo waxa kale oo aan qaadanay maadada aadaabta islaamiga ah iyo dhaqanka fiican waxa gabagaba inoo ahaa maadada naxwaha oo aan ku saxaynay carabkeena iyo luqadeena carabiga waxa dhigayay dawladdaas rag mashayikha oo ilaahay subxanahu wa ta'ala waqtigooda barakeeyay u huray waqtigoodii oo inta dawladdu ay socotay ardaydu u faa'iideenayay dawladaasi labada usbuuc ee ay socotay arday runtii fiican ayaa ka faa'iideysatay ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco mutuunta ama kutubta dawladda lagu dhigayo waa la wada daabacay dhammaan ardayda waxa loo siiyey bilaash ayay ku gurteen kutubta aynu daabacnay masaajidkeenan aynu ku qaybinay waxay ahaayeen 850 kitaab arday waxaa jirtay kale oo iyagu si gaar ah kutubta u soo iibsatay oo uga faa'iideysatay waxaa jiray arday iyagu aan durusta soo xaadirin laakiin kala socday baraha bulshada waxaa diiwaan gashanaa oo qornaa 360 arday ardayda ikhtibaarka u fadhiisatay waxay ahaayeen 600 oo arday ayaa ay ahaayeen oo ikhtibaaraadkoodu ayna soo gaadheen oo isugu jira rag iyo dumarba sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii marti sharaftii madashani ka soo qayb gashay aynu ku abaalmarinayno uguna hambalyeynayno ardayda 600 ah ee dhammaysatay tafsiirka iyo caqiidada iyo akhlaaqiyaadka diinteena muslimka iyo qur-aankeena kariimka dhallinyarada baratay waanu hambalyeynayaa macalimiinta ilaahay jasa idinka siiyo khayr leh waa idin habaryeynayaa ilaahay waxaan ka baryay cilmigaa barateenkii ifkana aa ku nuuri lahaydeen aakhirada neefici lahaa inuu noqdo culimmada iyo maamulka intaa idiin sarreeyey 600 ardayna waxu dhigaa ilaahay ajarkoodii ifka iyo kii aakhirana hayna siiyo waxaynu baranay waa wax dhammaanteed in anfacaya guryaheena anfacaya laakiin nafihiina ka muuqdo aad iyo aad baan mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta ubaxan iyo dhallinyartan ay ku qalanjibinayso barashada shareecada iyo diinta iyo islaamka iyo wixii la mid ah waan u soo hambalyeynaynaa waana u baariganaa waana u ducaynaynaa muhimmaduna waxa weeye ilaahay baa subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku yidhi watacyaha udunun waaciya dhagihii waansanun baa waasan kuwa ilaahay idinku waaniya ee dalkooda iyo dadkoodaba ku anfaca ee diintooda ku anfaca ee dadka sii gaadhsiiya kuwa horta ilaahay ha idinka dhigo ugu horrayn wax lagu farxa ah arday da'doodu ay saa u yaryar tahay oo cimrigoodu maasha allah uu yahay waqtigii uu bilowga u yahay inay ka soo qayb galaan hadihi duruus alcilmiya oo soo xaadiraan majaalista ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiisa lagu dhiganayo xadiidkii rasuulka iyo fiqigii iyo caqiidadii intaba loogu saxayo waa wax aad iyo aad loogu farxo weeye cabashada ah ardayda iskuulaadku ay qabaan ee ah in ardayda macaahiddu ay mar walba natiijada ay ka qaadanayaan sida ay meesha ay uga baxdo waxaanu haddaanu nahay bahda maxadka almacaarif waxaa jirta oo maxadku uu diyaariyey qayb geli ka dambe ah iyo qayb habeenkii ah labadaba si ay uga faa'iidaystaan ardayda iskuulladu balyeena ardayda maanta mashruuca ka qayb qaadatay labada wiig soconayay iyo ciddii soo abaabushay iyo ardayda ciddii wakhtiga intaa leeg u hortayba waxaanu leenahay waa mahadsantihiin k
كولي ان وحلا برتو وحا او قيم بدن شريعه الاسلامك هلكا كسي ودا الهي مهدي ويه انت هلكن تيميا دلنيردا اردايدا انا وا الا بنتي اردايدا او سو عجيبتي ان اي قونتا كفايديستان مر ولبنا او ديار اه ان اي هوشودا اي قونتودا ان سي كردستان كو كلي ولالهينا اي دبدها وريغينا ina ku soo xidhan macadkaasi in rajaynayna insha Allah ta'ala macadku u diwaan gashan yahay wasaaradda waxbarashada ku diwaan gashan yahay ugu dambeyntii waxa halkaas ay abaalmarina qaali ah lagu gudoonsiiyay ardaydi kaalmaha hore ka gashay dowradani wa Farxan Kiiko MMTV magaalada Burco macmal saado hesho internet iyo ku hadal aan xadi lahayn fadlan ku shubo 4000 shilin oo u dhiganta 24 saacadood garaac xidig 101 afargeys dooro nooca lacagta kadib dooro unlimited دور لمبر لبا او ادغنت 42 ساعدود كديب غلي لمبر كاغا كديب بين كاغا سومتيل وشركه دادوينها.